السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ولا لها قيمة هي شرفت مدن أدبانيني سلاني وقت وعني أن نرفع عن بانيني رتشين إن أي كسور دوادة كنا الكين عافي مات كير دكتور كعافي مات كغويسك إن شاء الله ما توحي نكها لنا أما كريب كين أي نكوي جدنا وكامباينيز فروت جوس وعبيتانka ama qudarta oo la isku daro qudarta laga sameeyo abitaanada oo qofku isku daro ama markaas umidba goonideeda u isticmaalo laakiin faa'iidooyinka ay isdhaxalsiyaan ayaynu ku soo qaadanaynaa iyo faa'iido aad u ballaaran oo laga dhaxlaama laga helo marka ay midoobaan juice-ka laga sameeyo muuska ama waa cabitaanka laga sameeyo muuske iyo marka ay midoobaan cabitaanka laga sameeyo timirtu waxa ay dhaxlaan ama ay abuuraan faa'iido aad u ballaaran oo qofka caafimaadkiisa meel fiican dhigaysa ayay geeyaan sababtoo ah baraanada sidaynu hore uga hadalnay waxa ay leeyihiin wax loo yaqaano beneficial tips baa laga soo qaataa faa'iido ay leeyihiin oo caafimaad ahaan ay u leeyihiin jirkeena halka sidoo kale timirtuna ay faa'iido u leedahay jirkeena haddaba qofka ee hel la noqda isla markaa la saaxiibo labadan cabitaan waxa uu ka dhaxlaa faa'iidooyinka aadka u cajiibka waxa sar u qaadma ama runtii caafimaad ku waara sistemka la yiraahdo digestive systemka qofka ibni aadanka waa dheefshiidkiisa labaduba waa high fiber fruitskay ka mid yihiin waxa ay leeyihiin gas ama maada u saamaxda in dheefshiidka qofka ibni aadanka ahi uu si fiican wax u shiido caafimaadkiisuna uu taabo galo isla markaa uu ahaado mid caafimaad qaba xusuusna u yeelo ama xusuus aynu isxusuusino dheefshiidka qofka oo si fiican u shaqaynaya oo aanay accumulation wasting aanay dhicin oo markaa qashin aanu isku tuurin caafimaadka qofka oo amatoorka laga maamulo uurku jirtaasu haddii mishiinka yari calooshaynu ugu jira ee cuntada inoo shiida ee inoo kala saara inaynu nafaqo bar ay qaadato sistemka jirka inoo raaciyo barna uu sistemka qashinka inoo raaciye uu naga soo saaray jirkeena haddaanu si fiican u shaqaynayn qofka xanuunuu la darsaa dhibaatooyin buu la darsaa waa meesha ama matoorka uu qofku ka soconayo maskaxdaa laga waraabiyaa organiska kale jirkaa laga waraabiyaa awooddaaduba halkaasay ku xidhantay haddaba halkaas ayay ka qayb qaataan labadaniba waxa kale oo ay sameeyaan organiska gudaha ku jira ee weliba beerka iyo wadnaha ayay faa'iido ballaaran u leeyihiin waxa uu banaanaha ama se runtii qudaarta lagu magacaabo muusku uu qani ku yahay potassium waa marka xanuunada wadnaha ku dhaca laga hadlayo iyo qofku marka uu wadna xanuun qababa aad baa lagula taliyaa isticmaalka inuu isticmaalo nooca freshka ee markaa safeka inuu qofku aad u qaato cabitaan ahaan u qaato aad u sidiisana u cuno xanuunada wadnaha waa ka fogaada qofka runtii aad u isticmaala ee cunitaankooda la saaxiiba xanuunada beerka ku dhacana waa ka fogaadaa qofka ku isticmaala timirta cabitaankeeda isticmaala timirtu waxa ay leedahay maadooyin aad u fara badan waxa kaloo timirtu ay leedahay energy baa laga helaa aad u ballaaran oo waxa ka mid a sonkorihii glucosta sagrowska iyo fractowsku kuwaasaa ku jira tamarta qofka sare usoo qaata caafimaadka indhaha way u fiicantay caafimaadka maskaxdana way wanaagsantay waxa kale qani ku tahay faytamiinka leh faytamin b b b iyo b intaas ayay leedahay kaasoo isaguna awood jireed inoo sameeya iyo faytamiinka leh faytamin a oo ka qayb qaata difaaca jirku inuu inoo samaysmo xanuunada inaynu iska difaacan haddaba kuwaasi waa kuwa aad ka dhaxlayso iyo faa'iidada aad ka helayso waxa kale oo qofka lagu arkaa cabbe labadan qudaar ama fruitiskan iyo midhahan intuu shiido isku daraa inuu qofkaasu uu iskiinka ama maqaarkiisu aada u qurxaysto isagoo qof weyna oo da' weyn ku jira oo xaaladiisuba laga yaabo inay markaa qof weyn oo curdin markaa majuura ama xilliga loo yaqaano ildariska uu ku jiro ayaa uu shaqaynaya waa active sababtoo actifnimada waxaa ka qayb qaadanaysa timirta ama taitska ayaa waxa ay leedahay energy
وأكتف وأنرجي أكتيفيتي كيس أياد وبدن عافيمات كي وين هي سنو عشقيني ديف شيت كينا وحكس طو عنايا أنت بدن تسكو مركاي وين هذا أما قف كمركاي دايكو كوردو وحا أنت بدن صوفو صارين عنتوين كقار ديفصلو وحا كينا يانا أنت بدن وحا تماطر نادا أما أودي يرونتي مركز استريتنس كي يو أي أودي ولا هاي هوس فرد على ديف شيت ديف شيت كي سوا عردن وح أوعى في ما تقبع وح كستوى عوني كرا هيلب كوا عوني كرا وحانو عوري كرين مجد أريد كلا عتشيب كاهي تمرت على جهره وح يوفي عن تاي وح الله يقانون بون هالتسك عافي ما تكلا فه عافي ما تكلا فه وح كوتش رأي الكيه الكا قفك كما دعتان الكيه سيع عافي ما تكلا فه ويات كذا تاسي وح يوسي سامح له قفكو مرك ماشى وجو بدن ده عشتي فيك وجو فرحة بدن كده عم أما عنتظر وجو بدن لجو رد قوافك ilkaha qofku haday bad qabaan cuntada halkaas uu nafaqada ugu badan laga saara cuntada lagu burburiya oo lagu shiida ilka uu caafimaadka qaba ayaa afkaas ku ridqaya kadibna cuntada nafaqadii buu kala harayaa nafaqadii jirkay galeysa waxa lagu tilmaamaa dadkan inay aad u cimri dheeraadaan caafimaad ay ku waaraan awood ay ku waaraan activenimo iyo firfircoonaan ay ku waaraan dadkan xanuuno badan baa ku dhicin oo kamid yahay xanuunada wadna xanuunku iyo xanuunada inta badan ku dhaca qaybta uu ku jirta ay kamid tahay gastritiska iyo intestinal runtii traaga xanuunada ku dhaca ay kamid yihiin xanuunada beerka gabi ahaanba qofka isticmaala qudaartan aynu goliba timirta xanuunada beerka kuma dhacaan ay kamid yihiin xanuunka loo yaqaan jaundice ama Soomaalidu ay caayarsho ugu yaqaanaan xanuunkaas kuma dhaco qofkan almost beerkiis waa saafi xanuunkaas wuxuu ka sameysmaaba waa khashin beerka ku tuulma ayuu ka sameysma hadaan la daweyn runtii xaalada khatar ayuu gali kara oo qof u dhibaato badan buu la kulmi kara oo xanuun leh psoriasis ayuu gudbi karaa iyo stage kaas uu noqon kara salaatigeen bulshadeena inuu aadka u jecel lahay markasta wanaagooda iyo caafimaadkooda inuu jecel lahay labadan qudaar inaad aad u isticmaashaan waa mid aynu ku talinayno wana fahayna guud ahaan aynu xasuusinayno gaar ahaan dadka markaas weliba nasiib wanaag timirta iyo muusku waa laba laga helay dalkeena hooyo iyo guud ahaan meelaha ay degaan ama ay ku kala nool yihiin Soomaalidu waxaan aad u aaminsanahay in qof kasta oo Soomaali ah oo nasiib u hela clipkan ama uu gaaro clipkan ama dhageysto clipkan inuu sameyn doono inuu arintan hoosta ka xariiqdo caafimaadkaaga in la socota waa shay waajib ma aha shay markaas runtii aad u sahlan ama markaas hadda yaani qofku uu waa noloshaadi waa noolashahaadi waa waxnimadaadi waa qofnimadaadi waa haashahaadi caafimaadku weyn laakiin waxa xilliyada qaar ka reeban saynu markasta niraahno ama aynu ka hadalno qudaartu dadka qaar bay ayaa laga yaabaa inay dhibaato u geysato ama mararka qaar ay dhibto timirto kale waxay dhibtaa dadka xanuunka loo yaqaan chronic tonsillitis kale chronic tonsillitis waa maxay waa dadka xanuunada qumamka ama xuqadaha la dhiban ee aan macaanka qaadi karin way dhibaysa ama runtii dhibaato ay u geysanaysa dadkaas way iska deyn doonaan oo dhinac kale uga wareegi doonaan inshaalla intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tageynaa clipkeena ku saabsana combined fruit juice ama qudaarta marka la isku daray laga sameeyo cabitaanka juice-ka iyo faa'iidada ka ballaaran ee jirkeenu ka helo fadlan la sii wadaago oo sii share gareeyo bulshada aanu jecel lahayn inay nagu soo biiraan oo kanaalkeena qayb ay ka noqdaan idinkana waxaan idin rajaynaynaa nolol fiican caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaanu mar labaad idin ku dhaafaynaa oo aanu idin rajaynaynaa waxa su'aalo qabtaan comment ahaan ayaad nagu reebi doontaan intaas aanu idin ku dhaafaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi وبركاته.